السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام دمان أصحاب تقاليغا كسود وهذا جانالكا وماما وانا إيا مركلة إيا برنامج هي عافماتك أصحاب تقاليغا صحابتين هوري صحابتين عصب سود وهذا ويلكم ويلكم مركز طول على عصب أنواع إمانا إيا إلا سود وينا وايا سود دوهذا ويلكم وايدي ليهي برشا ونكسن labadan birmi idin la joogin asxaabta kumanka asxaabta channelka seeyitiin fiicantiin manabad qabtiin ya maasha allah khayro khayraat soo dhawaada welcome caafimaadka ka warama ya wa idii xiis labadan bir walaystaba umuleena saddex bir amalaha si maqanahay seetihiin ma dheeraad meelaha ka dhadhawahay seetihiin fiicantiin alxamdulillah ani waa idii nabad qabaa وحلى شيخت الدنبي عادة صالة مرايا سورة دوادة ويلكم دمان أصحاب تنوغو عصب وسبسكرايب كتابة نيسو إن شاء الله قنبلا الكياليسكي اللوبين كبعدين أنا لفريستا سورة دوادة ويلكم كومان كهدا سوق شان فكرة دين حرواية سؤالها هو عرقتين أمالين أيالو كرالي هذا هداك سو جوابين حق وحان سارايا إنك سو جوابو أما أن صوغلو سيئتين في عنتين عافي ماتكين كورما رددين كورما فرحدين كورما إذا لو ديار قروبة أمولينا يا ما شاء الله إذن على next week this time next week وعيد برنامج كعافي ماتك ما انتو حايدين كوة دا وحفي عن وحفي عنا مركز تكينا صوما ما شاء الله وحبو حيك في عينا إذا لجعل مدامع إذن جعلها وينتين يا هذا يقوينتين ما شاء الله ان وحيا ما هسكوريسون انتو بدن ارتوا حل يا عافيماتك الله هاي عافيمات الله كينو حلا رادنا مركا مداما حل رادنا حلك نفتر كيسان كدولنا حلا رادنا مركا حلك بوحو ربا مركا هور ان اذيق الو حليو يا ina adiga maqsuud tahay ina adiga wixii raadi kartid ina adiga wixii waqti gelin kartid ina wixii aqrin kartid ina adiga wixii macnahooda faahfaahsan tahay in wax loo xisho ya Soomaali waa mama han waqta mama hada Soomaaliyeed yaa jecel ya ma sha Allah mama hada Soomaaliyeed waxa kamid ah qoolay qor qabasho biyo ku cabto I think taas inay mama tahay ya mama inay taa umaleena ayaa ma ogi mama inay tahay aa umaleena qoolay qor qabad biyo ku cabto mama miya hal qabsi miya I don't know okay intada la cunayo waxay ku fiican tahay in micnaheeda la fahansan yahay sida hadduu xanuun jiro xanuunkaas aan xanuun kale lagu keenin oo xanuunkaas xanuunku uu yahay la yaqaano Allah hanu sahlo dabiibkiisa Allah hanu sahlo amin xanuun Allah noo masaala laakin xanuunka magciisa haduuba xanuun jiro Allah hanu sahlo waa marka qaar xanuunad waa la isku qaldaa meel laga haya meel kala umaleysa meeshi kala umaleysa meeshi kala laga dabiiba meesha laga hayna waligeed ma laga dabiibaayo isii wadaxda ma qofa operation loo diray la qalay miis kala saarte iyadoo meeshi xanuunaysa maamil kala laga qalaayo iska dhaxda marka Allah noo sahlo wixii qeyrka ku jiro walaalaha laga taxadiro adduunka dhibaato badan iska jirto wax badan oo la fahansanayna jirto en waxyaabo badan oo noo darana dhaxda uga jirnaa mana ogin marka waxa hadii la ogaado xalaal loo heli karaa moqta meeshan dabiiba oo maanay waxyaabo badan ka sheekaysanaa walaalaha cusub hadeenan kilibyo badan soo dhageysanin ma fahmi karaan raali ahaada inta badan waxaan isku dabiibnaa cuntada beerta waxaan ka wada hadalnaa barnaamijka caafimaadka iyo barnaamijka bulshada wixii noo roon danaystayaal xataa waana dhihi kartaa
dad oo dantooda jecel oo wixii fiican isku sheego oo israali geliyo oo ilaahay baryo oo isku xood waramo oo yah arkee. Marka jamalka haddaa ku cusubtaa soo dhawaaw, baahi badana uga sheekaysanaa, waa iska hurgufnaa, dhibka nahay waa sheegnaa, xalaa u raaraadinaa, ilaaha u barinaa. Ya inta aa aamuseynino, ciladahooda qarsanaynino, qod loola tuuraynina nahay. Aada isku jecelnahay, saaxiibaa nahay, saaka haddaa isbarana 10 sano naas naqaana camalaa nahay, maasha allah. Marka walaalaha cusub soo dhawaada, walaalihii hore adinkana waa idin salaamay. Dadaalkiini ka warama, dadaalkiini ka warama, faa'iidada yaa ka mira maalay, maasha allah. Ya mahad alle u sugnaatay, yaa ka mira maalay. Isbedelada soo socda yaa dhexda u xiran, yaa dhexda u xirtay. Bugaagtiinas waa meeqo? Markasta buuga idinka daboodaa, hal buug leen sheegaa. Marka yaa bugaagta badsaday, yaa planner badan dejistay, ama maaragtay wax badan ku tala jiro inay kala aqoolaan. Marka insha allahu khayr, howshu way badan tahay saaxiibada. Markastoo idinla hadlaayo, waxaan jeclahay inaan wax badan ka sheekaysano. Cunto keligeed maaha, inaan wax badan ka sheekaysano, waxyaabaha noo daran aan ka sheekaysano. Qof walba siyo wax u fahamsan yahay, isku brogaraamna waanahay, haddana ma nihin, isku meel ma joogno, adduunyada darfeedaan ka kala joognaa. Marka adoo Soomaaliya jooga se isku dabiibe, adoo qurbaha jooga se isku dabiibe, adoo keliga se isku dabiibe, adigoo faamiliya se isku dabiibe. Marka in lagaa warqabo waa haddaad reer weyn ku dhex jirtid, waqti aadan u haynina wax ku cuntid, ama aad ku jimicsato, ama aad isku bedesho, ama aad wax ku qorqorto, in lagaa warqabo waa. Haddaa keligaa tahay, noloshii boorin tahay, oo wax wixii kula wadwadaayo jireen, oo maaragtay wixii dhan ay kugu adag yihiin, in lagaa warqabo waa. Marka qof walba waxa u daran, qof walba sida uu jecel yahay inuu uga bogsoodo xaal adduunya u daran, sax? Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad nin tahay oo waxaan hala cuno la dhahaabo qodaa ka martid aadan aqoon, si laiskugu dardara aadan aqoon, meel laga raadiya aadan aqoon, inaan weli lasoo dhigin wax adiga ku quseeyo janalka, haday tahay dawo, haday tahay waxyaabo kaloo hadalaho oo layska daynaayo, haday tahay isbedel. Waxaa laga yaabaa adiga shaqsiyan wax ku quseeyo inaan weli laga hadlin. Oo maalin walba isleedahay brograama aada u badan ee dhexda maamada noo qorane, goormaa topic aniga i quseeyo, ama cunto i quseyso, ama nafaqo i quseyso, goormaa laga hadlaa? Waa iska qiyaasayaa, bikos qof walba waxbaa u daran, waxbaa niyadda ugu hayaa, waxbuu raajicinaa. Marka haddii lagu wareysto, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, maamuwaana aniga hooyaanahay, ilmaa naasiya, caana malihi, inuu cunugu naasaya ka dhargaan jeclaa lahaa, cuntooyinkay u fiican. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, anigu ninaanahay, xaasaanahay, ilaahay ha iima ka sinaa weli ilmo dhalo, inaa ilmo dhalaan jeclaa lahaa, nafaqooyinka u fiican aabayaasha, isku diyaarinaa inay aabo noqdaan. Soo dhig oo kasoo hadal oo nala hadal. I don't know. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa waayeelaanahay, lagu xanuunaan isku arkay, kasoo hadal lafa xanuunka, waxaan rabaa nafaqo kor ii soo qaado, aniga dhan iga qosli siiseeya, maasha allah. Marka qof walba waxaa u daran, waxaa laga yaabaa inaad teenage tahay, ama shaqa raadista, oo dhalinyaro tahay, ama guurdoon tahay, yaa qof walba waxaa u daran moogtahay. Marka lays waaninaayo, ama wax laysku sheegaayo, cid walbay taabanee, adduunka meesha aad ka joog way ku taabanee. Waayo aniga waxbaa ii roon, waxaa laga yaabaa anoo iska socdo social media inaan ka maqlo qof ajnabiya waxyaabaha aniga shaqsiyan aan raadinayo, oo markaas dhegdheer anteena camal aan taagto. Ya adigana same way, moogtahay qof walba same way, qof walba waxa maanta ka qoslisiiyo,
هذا بكتت حنون كاس إلهي هكاد القاضي وجلال هدنا عاوسة حتى تبرئ ذو فيو سوك عزح إن هداد فيو ذا هود عافي ما تقبتي ذو أمورك على الله ذا هاي يوضنك على الله ذا هاي وجلال هد إن هد دنا هاكاسك الحكي حكي إيك إمادان وأتكن في استيد وتكفر حديد وض ما شاء الله تقدر لو نقنن مرك أن جدا إن درجنا ربنا وح إن كت درجنا إن بكسونا إن درجنا إن فرحنا إن إسفهنا ضد كقار دنا أكستوي كفي عينهن لكن إسفهن كقويس كما قال إسفهن كقويس ك بطن كاس هدي كفهم الهاي نلاشة بس هو وحكى لك ما مقنع مركا وحيابها لغو مقصود إلها لغيها لا إلها أساو حقيبيو قف البن وحو باهنها إلها قرصق وأبشرة مراد يدوى بدنهين دعا دوى بدن تاهي بالربدان ولي كجرنا طبان كدبا كجرنا وحي قيرك كجر إلها نهليشيو وددالينا ولا لبدنا وحتبنايو وحكا عبنايو وحي إنا فهنو أنا وحبون وحيابها عن فيرني وأنا أبوغن ونرشا مانت أتكي إن كبوغنا نورون الله نوسهلو مركا حدام بأرقنا إن أرن شقينين وإنا أتكيسنا إن شاء الله إنتي نو شقيان مركا صبرا لو بهاني هاي صبرا وحيابها قلبي قلو هايو أذي قلي أك إلهي كسكو أذي قلي أك qofku ku aqfar diyo ma ogaan karo waxa qalbiga ku haysid hadaan noo sheegto ama hadaan dad la share gareeyso waa laga yaabaa inaad xataa 1% ay ka sheegto oo dad wada sheegin xataa marka saa wax u rabtid ilaahay baa og kasoo adaa og saa wax u rabtid oo abshir ah allah ku sahlo en waxyaabaha loo baahan yahay caafimaadka ugu horeeyo caafimaadkeenu dhameystiran allah nasiyo مقصود إن نقولنا نجعلنا هاي نلاش آ مقصود كون نقولنا صاحب ذا قال جا إلها نقصو مهم واي إن أسكت دوبنا إن أسلو أجانا وح عن ربنا مرة كقار وح عن ربنا مؤجن ما فهم سنين معناها مؤجن ديار مؤنهين لكن وح نوجدنا إن ربنا مركا إله أسجى وح أجو هي قيرك وجر الله نسيه اسكت دذالة een isku roonaada nin walba wuxuu cunuu ciidamiyaha haliiri inta ku wala tilaqaata intadana markaas waxa idigu ficilceliyaan waliba waayahan aan afka ku hayo wax ugu xisha nafaqo ugu xisha hayska cunin wax walba hayska cunin intada nafaqo ugu xilo een hadduu ilaahay ka raali noqdo waxyaabo badan oo program soo socdo فلن برنامج هذا وحكا فهن جنر كان هداك كوحيران تهي وح بضن او حلق يابا اني يمادان جنر كا وحلا ديدا يا امانا يو وحلا ربا امانا يو وحلا فهن سنها امانا يو وح استدي وليكو صعدا امانا يو وح يابا هقار وحكا هلاين إلا ده أدونك إيدتك يا حيستان وح يابا هقارن ووح وناكسن oo qeyr lagu sheegay marka saa wax ku kala ogaan kartaa hadii la soo dhiga product ama hadii la soo dhiga shay oo cunto ah ama nafaqo ah u fiirso magaciisa hadaad taqaanid waaba taqaan hadaadan aqoonin daqro research samee baaris samee waxa baaris u sameeyne inaa xor noqotid inaa ku kalsoonaatid waxqabadka shaygaas هادو جيركا نظيفيو هادو جيركا نفقيو ايو حيلا ميدين